degmada walloweyn ee gobolka shabeellada hoose ee koonfurta soomaaliya munaasabad lagu qabtay waxaa lagu calay masaaray guddoomiye hoggaamin doona mid ka mid ah beelaha deegaanka guryahayaga mahad axmed cali sheekaya ayaa ka soo warramay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoolka hotelka ramaada waxaana xafladani maanta lagu calay masaarayay guddoomiyaha dhallinyarada beesha jambaluul waxaana xafladani ka soo qayb galay xildhibaano salaadiin ururka haweenka dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana furitaanka xafladda ka hadlay xildhibaan brofesor maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose labadana waxay tahay mid gobolkii shabeellaha hoose oo matalaad munaasabad odayaal iyo siyaasiyiin dhallinyaro aqoonyahaano oo ayaga caleemasaar ay u yimaadeen aqoonyahan ka mid ah dhallinyarada noo soo kacaysa ee gobolka oo isaga ay u arkayaan xilligan inuu munaasab u yahay iyadoona meesha ay wada fadhiyaan maamulkii gobolka yaanan ka tegine oo haddii uu ahaan lahaa cabdifataax oo hadda isaga u taagan booskii najax iyo maryan oo ururkii haweenka marka annagoo gobol iyo deegaan iyo dad ahaanba oo aan matali karno halkan shabeellaha hoose sida sideediisa degmo ay ku wada dhan yihiinba mar hadday afgooye joogto dhaafeedna si gaar ah ay u tilmaaman tahay inta kale ee marka iyo qoryooley iyo baraawe iyo awdheegley sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka shabeellaha hoose cabdifataax xaaji yuusuf cabdulle madaalo oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay xildhibaankeena xildhibaanadeen waa jecelna anaga waa ixtiraameyna laakiinse kulaalka wax naga keena waxay tahay karkaa naga keenoy dad naga weynaa socda maxaa idinku hadli la-adiin maxaa madaxweyneyaasha ugu tegi la-adiin maxaa u qayli la-adiin maxaa deegaanka u difaaci la-adiin maxaa isbaarooyinka dadka kor saaran baarlamaanka kaga sheegi la-adiin media kaga hadli la-adiin because nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man ra'aa munkaran falyugayir biyadii fa in lam yastadic fa bilisaani inaa hadashid ma karaysid ya mise waa lagu dhunjina hebel lugaha kasoo jeeda waa la dhunjiyay qof la yaa arkay war hebel maanta waa soo arkay cabdifataax soo arkay waa la dhunjiyay lugaha lay kasoo jeeday bas dib dambe loo arkaayo qof ma la arkay war dad yahow dad io deegaanaa matashaan qabiil kaliya ma matashaan baarlamaanka markaa soo gashaan gabadha hargeysa ka imaatay oo tuuladaada degan oo degmadaada degan adaa matashid haddii meesha wax ka dhacaan inaad tegtid adaa lagaa rabaa adaa lagaa rabaa inaad xalisid haddaa xalli weysid sida hadda kugu dhacda kugu dhaceyso dadna ma matalaysid dunyana ma matalaysid geedna ma matalaysid deegaanna ugu dambeyn waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey xafladana soo gabagabeeyey guddoomiyaha la caleemasaaray brofesor cabdinaasir maxamed macalin oo bogaadiyey horumarka beesha jambaluul ururkan ama is-urursigan looma sameynin horta sida dad badan ay u fahmayaan arrin siyaasadeed looma sameyn annagu siyaasadna uma socono ninna kursigiisa uma socono la federaal walaa dowlad goboleed xataa waxaanan u soconin ninna isbaaradiisa uma socono waxaan aaminsannahay siyaasadda la-aanteedii in wax walba la qabsan karo annagoo awooddeena ictimaadayna annagoo dhaqaaleheena ictimaadayno inaan wax walba qabsan karno baan aaminsannahay sidaas daraaddeed baanan u dhaqaaqnay maxaan rabnaa marka inaan qaban anagu maxaan rabnaa inaan qabsano annagu waxaan rabnaa inaan qabsano arrintii qoyska oo la ballaariyey qoyska ilmihiisa isagaa waxbaro isagoon siyaasadna shaqo ku laheen mahad axmed cali mahad sheekey r t n t v degmada walloweyn